سيدي صديقتي أقصد يوسف نوح أي بلابس سأديكم يوتيوب كان قلاصته في المدرسة بسكرب ساري يا عبد حلم على قراهي نقيبتي لباد وحنقسو شكين لجسته مركب مصر أسوق لا إلّا وكوينانة كدم عيسين نسولاقه إنتس كده من وحن أركنا سولاق أصوب يوسف كده مركي وقسو عري مركي ودم إنه فران الباب نوح أي إنك أبالمرني عذاب yad ayaa nafteeda iga doontay anigana wax markaati ah ma haysta oo aanan ka ahaynna allihii io abuuray butifar intuu xanaaqa ayo waxa uu dhahayaa udamuun igu yaray si uuu ciqaabanayusarsiif almar wiilkii yaraa ee dhashayna suleyka walaashid ayaana waxa uu bilaabaya inuu hadlo ayada ayuna ku markhaati furaya isagoo dhahaayan hadii qimiiskiisa uu hore ka jeexan yahay ayada ayaa run sheegtay asagana waa mid ka mid ahna beenaalayaasha laakiinse haddii dhabarka uu ka jeexan yahayna been ayay sheegtay asagana waa run low markii uu arkayna butifar inuu qimiiska uu ka jeexan yahayna dhabarka waxa uu ku dhahaya xaaskiisa tani waa dhegartiina waana mid weyn eeyus iskaga jeesa middaan adigana sulayqow dembigaaga ka soo laabo waxaa kamid noqotayna kuwa qaldamay intaas kadibna waxa uu u mahadcelinayaa sikane iyo cunugeeda asagoo ku dhahaayo haddii idinka aa joogi lahayn saacaddan yuusarsiif ayaa dembi ka geli lahay warkiina waxa uu magaalada ugu faafaynay sida dabaysha oo kale ilaa markii dambe ay dhaheena naagihii magaalada ku noolay oo dhan naagtii uu qabay ku-xigeenka boqorka ayaa waxa ay damcdayna addoonkeeda jeceylkiis ayaana waxa uu ku saaqayna laabteeda waxaana u aragnaa inay ku sugan tahayna baadicad butfarna xanaaq dartiis waa uu awoodi waayoy inuu nasto ama wax uu cuno halmar kilimaama aya waxa usoo gelay saibade sul waxa ayna ku dheheysaa ma og taha wax banaanka ka socdo dadkao dhan waxa ay bilaabeen inay ka sheekaystaanna wixii idiin dhex marayna adiga iyo sarsiif sulayqana waxaay dhehaysaa waa tusi doonaa dumarkaas inaan ka saxanahay waxaan u cadayna hadii mid ayaka kamid ah ae booskeyga ay ku jur laheedna inay sameyn laheedna waxa aa sameeye wax ka weyn isla markaasna qasriga butifaar waxaa soo gelayna mid kamid ah kaahinadii ugu sareeyey wax uuna bilaabaya inuu ku qayliyana suleyqa asagoo ku dhahaayo adigoo kamid ah ilaahyada macbadka welibana uu ku qabana ilaaha weyn ee butifar ceeb ayay kugu tahay inaa midaa samaysid adigo welibana ahna haweeneyda labaade ayadana waxa ay ku dhehaysaa iyo ogolaada inaa difaacana nafteeda waxaana i siisaanna dhowr maalin waxaana markaas idiin caddeen doonaan inaa ahayna dembi la-aan intaas kadibna sulayki waxa ay shaqaalaha ku amraysaan inay diyaariyaanna xafladu weyn oo ayna ugu yeeraanna dumarka magaalada subaxdii markii la gaarana waxaana arkayna dumarkii oo ka imaadayna magaalada meel walbo mid kastoo ayaga ka mid ahna waxa ay siisayna middi af badan ayadoo ku dhahayso waxaa maantana kala saari doontana middidan isla waqhtigaasna buutifor waxa uu ku jirayna daaha gadaashiisa halmar sulayk waxa ay ku dhehaysa yuusarsiif usoo bax dumarkiina markii ay arkayna waa ay weyneeyeen gacmaha iska jijareen ayakoo dhahaayo ilaahay ayaa xumaan kana sahnaaday kan dad ma ahan waa malag la karaameeyey sulayqana hadalkaas ayay ka faa'iidaysanaysaa waxa ayna ku dhasaa kanin waa kii ay igu aflagaadaynayseen waana sax naftiisa ayaa ka damcay waa uuna iga dhowrsaday haddii uu samayn waayena waxaa amraayo waa xiri doonaa waxaana ku dari doonaana kuwa liito dumarkii meesha jooga o dhanna waxa ay dhahayaan waa naga saxsanayd haddii boskaaga aa ku jiri lahaynna waxaa samayn laheynna waxa aa samaysay hal mar oo keliya aa aragnay ayaa waxaa jirjarnayna gacmaheena yuusersefna waxa uu bilaabaya inuu alla baryo wax uuna dhahaya xabsi ayaa ka jeclahay wax ay igu yeerayaan ee rabiyo haddii aada iga leexi weysidna dhagartooda ayaan ku dhici doonaa markaasna waxaa ka mid noqon doonaana jaahiliinta allana ducadiisa ayuu ka aqbalayaa waxaana loo kaxeynayaane xabsiga halkaasna waxa uu ku arkayaa wasaqda iyo nadaafadarrada ka jirto wixii kuwaad uu bilaabaynayo sarsiif waxay ahayd inuu xabsiga uu ka dhigana mid nadiif ah intaas kadibna xabsilada ayuu waxa uu ku dhahaya nolosha adduunku waa sidii xabsiga oo kale muddo ayaana joogaynaa kadibna waa ka tegaynaa marka waa inaad quruxsanaa oo camiranaana intaa joogno aakoo dhanna waxa ay bilaabayaan inay hagaajiyaan oo ay ka nadiifiyaan qashinkabalad wmaalin butifar waxa uu imaanayaa xabsiga kadib markii uu u xiisayna yusarsiif kor ayuuna ka fiiranaya askartan waxa ay u sheegayaan inuu yahayna yuusarsiif qof fiican butifarna waxa uu dhahaya yuusarsiif dadkao dhan ayuu jecel yahay laakiinse dadkao dhan ma wada jeclo anigana rajo weyn ayaa ka lahay laakiinse qadarka ayaa iiga dheereeyey intaas kadibna meesha ayuu ka tagayaa markii qasriga uu ku laabtayna sulayka waxa ay ku dhahaysaa waxa ay soo gaartay inuu xabsiga uu ku raaxaysanaayo butifarna waxauu ku dhahay xabsiga waxa uu ka dhigay sida qasrigeena uu ka dhigay anigana waxa u arkaa kaliya yuusarsiif inuu ka badbaadayna shartaada ydana waa ay sii xanaaqaysa waxa ayna dhehaysaa xabsiga waxaan u geliyey si uu isku dhiibo mana ahanna inaa iska fogeeyo anigana ma ihii mid u dulqaadan kartana fogaashihiisa galabtii markii la gaarana waa ay soo baxays waxa ayna imaanaysaa xabsiga ayadoo ka dalbanaysana maamulaha inuu garaacanayo sarsiif taas bedelkeedana inay sii doontana lacag asagana waxa uu tagayaa yuusuf waxa uuna ku dhahayaa waxa ay suleyk u imaatayn inay aragtana adigoo lagu cadaabaayo yuusufna waa uu ogolaanaya waxa ayna ka daawanaysaa kor asagoo la cadaabaayo ilaa markii dambe ayada ay xanuunsatay oo ayna u adkaysan weyse waxa ayna dhehaysaa joojiyamarkii badayn حبسك وحو تجا يسرسيف وحو يا سلاخ أنت أوسى أين وحى إلى هذين الجوجيا يسرسيف نوحى وراه يا سلاخ وعجيب حناقي ذو سدك وقلب جعذك نحرس تدنا عنك أي جن حرس تحي أنت سكدي من أصحابتي سأوسى جسنا وحو نكرها يا قفك استسحبك سوا كان أعبدو قفك عبدنا وحى نولين وحى وكونو لاني نول عريري أه هل كقفك الله نول عبدنا ملك استوتجنا وحى أوتهاي نواسى حتى هدي وجلنا قبر يا أو جذنا مركز تقفك وبرصدنا هوديسا وأيك عرر سيدا هوسك وقع عررنا قفك مر u socdo haddii uu ka jeystana hawadiisa waa ay soo dabakacaysaa jirka bil-aadankana waa mid dhammaanaa intuusan gaarinna rajooyinka uu leeyahay boqortooye kastoo adduunka ka jirtana waa mid suulayso boqorkana maalin uun ay wax uu ka mid noqon doonaana carada markastoo ma fiicnana xabsigaan afarta derbi ah inaan u aragnana meel qurxoon oo waasic ah hadalka ayuuna si wadan ilaa markii dambe dhammaantood uu ugu yeerayna diinta towxiidka ayakana waa ay wada rumaynayaan waqhti waa uu soconaya ila markii dambe yuusarsiif uu arkayna asagoo joogana meesha dhagaxanta lagu jabiyo ninka mid ah dadkii ku noolayna magaalada kancaanwauuna kudhahadhara ee markai sidau yahayna nabi yacquub ninkana waxa uu ku dhahayaa waxa uu waayayna wiilkiisi uu ugu jeclaayna carruurta saxra ayuuna waxa uu ka dhex dhiystayna gurigii murugada dadka ayuuna kasoo fogaaday ee adaga maxaa kaa oysiinaya asagana ma uu jabaabaayo waxa uuna ku dhahaya haddii aa u laabatidna kancaan waxaa ku dhehdaana odaygaas murugaysan waxaan soo arkay wiil xabsi ku jir waxauuna kaa dalbaday inaa kor u taagtidna gacmahaaga aa u barisidna alle waxaana u duceysaana dhammaan carruurta kuwaaso u kala geeyeyna qadarka intaas kadibna ninka ayuumacsalaamnawauunasii wadanayasafari ilaa markii dambe uu u tagayna aabaha waxa uuna ku dhahayaa wiil xabsiga ku jiro ayaana soo arkay waxa uuna ii weydiiyeyna kabiirka reer kancaan anigan adiga ayaa ku sheegay kadibna waxa uu ii weydiiyeyna toban ii labadaada cunug waxaana ku dhahayna mid ayaa la waayey intaas kadibna waxa uu igu dhahayayna gacmaha odaygaas kor ha u taago hana u duceyna carrurtaas ee kalgeysayna qurbaha iyo sidoo kalena wiilkaas xabsiga ku jiro aabahana waxa uu dhahayaa kaasi waa wiilkayga yuusuf waxa uuna all ugu baryayaa inuu wiilkaas uu ka saarana xabsiga uuna ku laabtana laabta aabihiisa dhinac kalena mid ka mid ahna kahinadii macbadka ammuun ayaa waau arkaya awobis uu ahayna midka qamriga u qasana boqorka wax uuna ku dhaha bodfaar ciqaabtiisa waa uu helay waa uuna fadiixoobay hadartaanna waxaa rabnaa inaa boqorka meel saarno maadaama asaga uu caayayna ilaahayna amanu xaarabnaan inaad sumayno awobiisna waa uu ogolaanaya wax uunau tagayana saxiibkiisa waxauuna ka dalbanaya inuu la fuliyena qorshahaas benarusna maka ogolaanaya midaas waxa uuna awobiis ku qasbanaanaya inuu badalka ugu darana sunta boqorkana markii raashinka lasoo hordhigana waxa uu arkaya gacanta beynaruus oo jareyneyso markii uu weydiina waxa uu ku dhaha cuntada hacunin sun ayaa lagugu soo daray boqorkan intuu xanaaqa ayuu istaagayaw aidamadiisa inay qabtaan labadooda benerusna waxa uu biaabay inuu cabitaankiisa uu cabana si uugu cadeeyana boqorka inaysan sun ku jirin hawbiisna markii la dhahana cuntadaada cun waa uu cuni weyna waxa uuna dhahayaa sun ayaa ku jirto intaas kadibna labadooda waxaa loo kaxeenaya xabsiga waqtiga waa uu soconaya sanadahana waa ay gudbayaan habeen habeenada kamid ahna waxa ay arkayaan riyo waxa ayna u imaanaya usarsiif kaasoo alla uu doortay uuna barayna fasiraada riyooyinka waxa uuna midkood dhahaya waxaan arkayna anigoo miiraayana casiir hamri ah kii kalena waxau dhahayna waxaa lay tuusiya anigoo rooti madaxa ku wada oo shimbiro ay cunayaan ee markanoheeg fasraadeeda waxaana aragnaa inaa ka mid tahayna kuwa wanaagsan yusersifna hadalkaas ayuu ka faa'iideysanaya wax uuna ku dhahay cunto maniila keenayo ilaa waxaan ahayna mid idiin sheegayana intaysan idiin imaanin taasna waa wixii alle uu ibaray waxaana ka tagayna diinta qoom aan rumaynina alle maalinka dambena ku gaaloobay waxaana raacayna diinta aabayaasheeda ibraahim iyo isxaaq iyo yacquub mana noo sugnaanina inaa wax la wadaajinana alle taasna waa nimcada alle uunagu nimciystayna annaga iyo dadka balse dadka badankoodna alle uma mahad celiyaan intaas kadibna asxaabta xabsiga kula jirto ayuu usoo jeesanaasagoo kudhaha ilaahyo kala duwomiyaha hayr badan mise hal ilaah mana caabudaysaana alle sukadiisa ilaa magacyo aa samaysateen idinka iyo aabayaashiina wax hujo ahna maka haysataana eebe anigana alle waxa uu y amrayn inaa caabudana asaga oo keliya taas ayaana ahna diinta toosan laakiinse dadka badankoodana ma oga hadalka ayuuna sii wadanay asagoo ku dhahayna labadii u imaatayna midkiin wax uu khamriku waraabin uuna u qasi doonaana boqorka halka kankalena la deldeli doonana madaxiisana waxaa cuni doontana shimbir sidaas ayaana lagu xukmiyey waxa ay weydiisateen intaas kadibna waxa uu ku dhahay cuntada maantana la keeni doonana w malalashiliyo roti iyo dhoor timir ah ako dhanna waxa ay bilaabayaan inay ku qoslaan mana aaminayaanna ilaa markii dambe cuntada loo qeybiyey askartana waxa ay u sheegaysaa in ay soo dhiibtayna sulayka markaas ayna si fiican usii aaminayaan yusersiifna waxa uu ku dhahay aniga waxaan ahayna nebi idinkana li soo diray hortayna nebiyaal badan ayaa lasoo saaray gadaashiyadana waxaa imaan doonaana nebiyaal badan kan ugu dambeeyena waxaa la dhahaana axmed maalmo kadibna sulayka ayaa mar kale waxa ay kusoo booqanaysaa xabsiga si ay u ogaatan inuu jecel yahay yuusuf waxa ayna usoo diraysaana kelimaama taasoo welibana ku dhahaysana jeceelkahaga dartiisa ayay cuntada agtayadiga ayna markasta kaafikirtaa asagana waxa uu ku dhahayaa usheek suleyka aniga ma ihi mid xoriyadiisa ku gadanaayana dembi waxaana u fiican inay nafteeda ay raacsiininna shaydaan waxa uuna qalbiga iska dhahayaa haddii suleya iyo ogaan lahayd allah xaqa ah qalbigeeda ma aysan ku mashquulisayna addoon sida yuusarsiif camal ah saddex maalmood kadibna waxaa lasoo doonaya abuubis iyo beynaruus intaysan bixin ka horna yuusarsiif waxa uu ka dalbanayaa beynarus inuu ku ag sheegana boqorka agtiisa uuna dhahana yuusarsiif dembi la-aan waaye ugdambatiina labadooda waxaa lasoo hortaagaya boqorka hortiisawaanku xumin la daldalo ilaa uu ka dhinto benurusna waa uu deynaya waxa uuna ku dhahaya isoo shub cabitaanka dhaqso ugudambeytiina awobis waxaa lasoo taagayaa meeshii lagu dili lahaay wax uuna dadka ku dhahaya aniga ma aaminsanina ilaaha daciifka ah oo gacmihiina aa ku samaysateen intaas kadibna allah ay waxa uu ka dalbanayaa inuu siiyeyna awood uu ku sabri karo cadaabkan daran ugudambeytiina waxa ay ka jarayaan nafeesha si tartiib tartiib ah si uu ugu dhinto isla markaasna yuusarsiif ayaa waxaa loosoo sheegayaa inay u dhacdayna sida uu u fasiray taasna waxa ay sii xoojinaysaan iimaanka xabsileeda inkastoo yusarsiif uu ahayna mid ka shalaynayana hadalkii uu kudhahayna oo ahayna igu agsheegna boqorka benruusna allah ayaa ilowsiiyey codsigaas dartiisna yuusuf waxa uu xabsiga ugu jurayaana dhowr sano ilaa uu kasoo tooba keenay dhinaca kalena alikmahu oo ahayna boqorkii saddexaad ee faraacinta wax uu ahaay mid yira maadaama madaxa uu ka galayna xasharaad maalmo kadibna waxa uu iskugu yeerayaa ku-xigeenadiisa wax uuna xil ka ku wareejinayaa wiilkiisa wax uuna bilaabay inuu la dardaarmo asagoo ku dhahaayo waxaay ugu dugtaana qubuuraha aan horay u sameeyey hana ii soo dhoweynina sanamka aamuun maxaa yeeley aniga ma aaminsani waana dhagax aanan waxba awoodin mid kalena ixtiraamhyda ana ku kalsoonaanin kadibna nafta ayaa ka baxayso isla markaasna waxaan arkayna suleyka oo dhehaysana ma aadi karina aaskiisa anaabateyda iyo heysato qalbigeegana had iyo jeer waxa uu ku sugan yahayna murugo mana awodi karin inaad dadka kale la qaybsadayna murugadooda maalmo kadibna waxaa loo dhigayaa amin xootibkii afraadna xafladda caleemasaarkiisa suleykana waxay halkaa soo xaadiraneysaana jirkeeda maskaxdeedana meel kale ayuy ku maqneed dadkana meesha ay ka faraxsan yihiina ayada waa ay ka murugaysneed maalmaha waa ay socnay wakhtigaena waa wuu ordaya ilaa markii dambe habeen habeennada kamid ah uu ku riyoodayna boqorka riyal la yaab leh uu kahinadi iyo madax yaweyntiisi iskugu yeerayaa asagoo ku dhahayna waxaan arkayna todoba lo oo cayilan oo welibana ay cunayaanna todoba caata ah iyo todoba sabuul oo cagaaran inta kalena ay yihiinna kuwa qalalan ee ii fasiran riyadeeda haddii aad tiyayna kuwa cabirana riyooyinka aikana waxa ay ku dhahayaan waa karow anagana manihiinna kuwa fasirana riyooyinka qarawiga ah benaruus oo ahayna kii badbaadayna labada nin ayaana waxa uu ku dhahayaa kadib markii yuusuf uu soo xasuustayna muddo kadib aniga ayaa idiin sheegayo fasiraada ee idira markii xabsiga uu tagana waxa uusarsiif ku dhahayaa iyo cafi waxa una dhahaya lowsinina ilaa shadaan mooye ee yuusufkii rulowgu ahaayow noofasir todoba lo oo cayilan oo ay cunayaanna todoba caata ah iyo todoba sabuul oo cagaaran oo kuwa kalana ay yihiina khaleel waxaa rabaa inaa dadka u laabto si ay u ogaadaan yuusufna waxa uu ku dhahayaa waxaa imaanaysana todoba sano oo barwaaqa ah waa beyranaysaan waxaa gurataana ugu lexda sabuulkiisa ilaa wax yar aa cunaysaan mooye intaas kadibna waxaa imaanaysana todoba sano oo abaar ah waxaana cuni doontiina wixii aa hormarsateen ilaa wax yar oo abuuranaysaan mooye intaas kadibna waxaa imaan doontana sannada barwaaqa ah oo dadka waraabidoonoboqorkana midaas markii uu maqlana waxau dhahayaa ii keena asaga markii nabi yuusuf uu u imaadayna benirus mar kale waxa uu kudhahayaa u laabo boqorkaaga aniga miih mid ka baxaaya xabsiga qaybtii saddeaadna waxa aydhammaanaysa adigoo isweydiinaysina sababta uu u diidayn inuu xabsiga uu ka baxo iyo cabdixaliim cali o dhahayna muuqaalka waxa uu dhammaaday adigoo muqaalka lg saartay oo youtubkan qulaasada filmadana sabskrib saartay oo gambalalka furtayne si ay ku soo gaartana qaybta afraadmuuqaalkana waxaa adhidgareyna kabten maajid waxaan codeeyey cabdilxaliim cali waana aniga codkan waxaa habeeyey wiilka abdiaiiramadaanwanaagsanoqabta السلامه